وان سلامي هدي اد مقلي شرتين تيستا بطريال ايا توكلا كودرا هاد حال قوات تيستا بطيع ايا توكلا كودرا قف تيسي بطي والواجي هور قف تي قف تيسا طريالي او ميل كوهب صدي او تيسي ميل ساري او قلدلولو دي سبوحيي او باهيهي سي قبية تيري ايا توكلا نكودري تيري اما كم حاسو بطي قف كي تيسي با اي كلا تالو kala la la to anis haysan oo rabeen mid kale isku qaado waad arkaysan nin inta qurbaha ka qararay qoyskiisu ku fashilmay hoggaamin kari waayay hanan kari waayay arurtiisa meel uu ka warbaan garanay dabadeedna intu wadankii ku noqday rabay inuu siyaasada ka mido inuu ummad hoggaamiyo inuu qaran hoggaamiyo qoysku ku fashilmay baa soo rabay inuu qaran hoggaamiyo waati sabadayay ayatu kala ku daray waxa ka daran in qof noloshiisa dhisi kar waayay dhaqaale sameysan kar waayay wax barasho ku guul dareystay oo hadaba adana rabaa inuu baraha bulshada wax ka xukumo wax ka hoggaamiyo in ummada isku diro tiisi batayaan waxa la mid ah qof nolashii sibaqaadun ku doorsado qayilaya uu marfashunaan ka kacayn hadana halka sadan lagu reebo lahay maxaa reelab kaaga cabba cilaad fadhidaaye aan dadku idinku soo ururiyade tii sabadayce nuxur waa tii sabadayce ayaa tu kala ku dar kala badana hadda aad bay u soo bateen qof ku xiiqsan wax noloshiisa ka baxsan oo danihiisii gaarka ay noloshiisa dayacan tahay shaqaan haysan dhaqaalaan haysan qoyskiisaan daryeeli karayn oo haddana wax kale halka haddaanu nahay maxaygi haddaanu nahay maxaa tahay haddaa tiisaba dayaca tahay wargaa subxaanaka yaa cadiin waa iga wacyigelin weyn marka waxaan leeyahay haddii waagii horeysa ahaan jirtay imika wax badan baa isbedelay marka imika tiisaba dayace ayaa tu kala ku dar waan idin salaamayaa arrintaana fiiro gaar ah loo yeesho walyahay farta ku guudantiina hayse saxaan qofku markuu tiisa dhiso ayuu tu kalena wax ka qaban karaa markuu tiisa qabyo tiro ayuu qabyo kalena qabyo tiri karaa waa cabdishakuur maxamed soon ku dhaafaya waqtiga heer saraa idin haado asalaamu calaykum waraxmatullahi.